waayeelka odayaasha iyo dhallinyarada ku nool degmada Xaaji Saalax ee gobolka Dadmareed oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmadaasi ayaa si adag uga soo horjeestay Sultan Maxamuud Xiire oo dhowaan lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa. Waayeelka iyo odayaashani ayaa sheegay in Sultanka guud ee beesha Faarax Xaaji uu yahay Sultan Maxamed Cilmi Guleed. Waa kuwan odayaasha wax garadka iyo dhallinyaradu arrimahaasi ka hadlaya. Dhammaan reer Faarax Xaaji arrin buu qaatay, Sultan buu doortay, diidma may lahayn, warwareeg may lahayn, israac bay ahayd. Imakana waxaanu maqlinaa Sultanmaa la sheegaya. Dee ninkaa imaka naloo sheegay kumaan wadin nin lagu guuro inuu yahay. Ninkii waxaanu imaka uu noqday nin lagu guuray, nin lagu guurayna dee wax ma wadi karo, waxna ma qaban karo. Waxaanu leenahay arrinta xigaalka meel buu kaga dhacay. Muu iman markii hore ee sandaladu bannaanayd, isamuu soo berber taagin oo isaga lagama reebin oo islamuu soo simin. Markay sidaa tahay, wuxuu imaka wax ku qaadaaba khalad weeye. Waxaanu xigaalkii ninkaasu xaal ha siiyo. Waxaanu muujinaynaa ujeedada iyada ama rabitaanka iyaga. Beesha Faarax Xaaji, Sultan waxay dooratay maalin dhaweyd. Maxamed Cilmi Guleed bay dooratay. Sultan kaloo ay doorteen beeshaas ma ogin. Wixii laga daba keenana waa been abuur weeye. waxaan leenahay beesha reer Faarax Xaaji Sultan bay shalay ta doorato laba wiigay ka soo wareegtay. Maxamed Cilmi Guleed weeye. Wixii allaal iyo wixii laga daba keena ee kale dee waa waxaan meesha ku habboonayn oo ka doonanayana aan ku habboonayn, reerkana aan ku habboonayn, maanta dadka wanaaggiisa iyo israaciisana aan ku habboonayn. waxaanu leenahay war Sultan waa Maxamed Cilmi Guuleed, Faarax Xaaji Sultan kale ma leh, kaasuu isku raacay. laakiinse reerku laba Sultan shaqo kuma leh, kii ka horreeyuun baa Sultana, isagu wuxuu uga dambe yimina khalad baanu aragnaa. Sultan Maxamed Cilmi Guuleed dee daraad baan soo dooran, cid kale ka daba timaada oo aan waxbana weydiisanin inay meela naga matasho oo cid kale nagu matasho dee looma baahna. waxaanu leenahay war qofka la dooranaya miyaanu ahayn qof mujtamac u talinaayo oo nasiibkii mujtamaca wata oo u talinaya miyaanu ahayn. ma cid aan reer Faarax Xaaji ahayn ayuu Sultan u noqonayaa. Sultanka laleeyahay wax laga doortay, Hargeysa laga doortay laleeyahay, waaji matala nama matala. waanu leenahay anagu Sultankaygu waanu dooranay beeshana Sultankaasa maanta matala. taladu reerku waxay ka goodaa beesha. beeshu nin bay dooratay, nin labaad oo haddaad la ka dhiga for example ay beeshu iskaga tibi ma jirto. waxa weeye cid kasta oo magacooda ku mataysha ma matalaan. reerkana haddaad la ka dhiga wax ka soo go'o ay iskaga yimaadeen maaha. ciddii meel kale ayaa waxaa ka soo rartayna waxa weeye iyada unba halkay kala tibi la tegi. reer kale ma khusayso. reerku haddaad la ka dhiga beeshii Faarax Xaaji halka bay ku dhantahay. waxaanu sheegaynaa oo mowqafkayga ku caddaynaynaa inaanaan Sultaankii hore aanu dooranay bishii dhaweyd, Sultaan ka dambeeyey oo aanu dooranay iyo mid aanu ognay iyo mid aanu la socono midna inaanu jirin. waxa weeye Sultaananaga Sultaankii hore ayuunbaa noo ah mid kaloo laga soo dabarariyo, mid kaloo waa mid kale sitaa nama quseeya annaga. annaga Sultaankaygu waa Sultaankii hore Maxamed Cilmi Guuleed. sidaasaan mowqafkayga ku caddaynaynaa dhammaantayo. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Xaaji Saalax ee gobolka Dadmareed. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.